kulankan ay soo agaasintay wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka dowlad goboleedka galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ee maamulkaasi galmudug. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa qayb ka ahaa odayaal, waxgarad, aqoonyahano iyo qaar ka mid ah haweenka u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona kulanka inta uu socday diiradda lagu saaray sidii haweenka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen awoodda 30% ee qoondada haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay kulanka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin caawinta haweenka Soomaaliyeed ee u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya. War qoondadiinni inay kawaan dhicin annagu faraani ka saar waan inay markaati gelinaya haddaa rabtaan hebla hebel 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 bay cayd baa leedahay. Haddana way idiin joogtaa ayaa la xildhay waxarada waxaa ka saaka inaa la ammaano la yidhaahdo reerkaasi waa ka soo baxay waajibka uu lahaa. Middaas horta waa intaas iyo caqabadaha hortaagan inay helaan waxa ay raadinayaan. Talooyinka noocaas la isweydiiyana waa aaminsanahay. Waxaan rabaa inaan iraahdo waddanka 4 sano ugu dambeysay gabdhuhu qayb bay ka ahaayeen intay rabaanba kuraasta ay joogaan cadadkoodu hal ekaado 12 kursi oo taala oo hadda maanta loo soo wareejiyey dagaalka aan ku jirno. Waxaan rajeynayaa horta 4 kursi ugu yaraan inaan dumarku ku soo baxo oo aan 30% aan ka badsanno haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan maanta idinka rabnaa waxay tahay oo halkan u taagannahay qoondada haweenka kuraasta ah in na loo xiro. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka galmudug ayaa dhammaan ka qaybgalayaasha ugu xoojinta qoondada haweenka ee 30% ee baarlamaanka Soomaaliya. Hay-adaha dowladda hoggaanka u ahaa ma doonayay in ay ka meel gaaraan in la keeno qoondada 30%, laakiin cid walba hadda waa saamaysay, kuma ayna kaanin intii waday keliya. Waxaa qayb ku yeeshay oo qayb ka noqday arrintaanu inay hirgasho odayaashii dhaqanka, waxaa qayb ka noqday maamuladii heer deegaan, waxaa qayb ka noqday dhallinyaradii, waxaa qayb ka noqday siyaasiyiintii, waxaa awal u taagnaa haweenkii qaybahoodii kala duwanaa. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta 6. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.